madaxweynaha soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada ee soomaaliland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka ingiriiska u qaabilsan soomaaliland iyo soomaaliya. Kulan saacado badan qaatay oo saxaafaddu ay dhibaato ka ahayd ayaa waxaa markii uu soo idlaaday warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka madaxtooyada soomaaliland xuseen aadan cige xuseen deer iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda soomaaliland. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya guud ahaana waxaa laga wada hadlay arrimo muhiim u ah qarankan oo ay ka mid yihiin arrimaha diiwaangelinta doorashooyinka. Guud ahaana wadahadalkaasi is-afgarad iyo guul buu ku dhammaaday. Waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maalinta iyo tamarta, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka xigeenka arrimaha dibadda. Wadahadalkaasi guud ahaan ba wuxuu ku dhammaaday is-afgarad iyo in la wada shaqeeyo nabadgelyada, dimuqraadiyadda, doorashooyinka, ha noqoto ka madaxweynaha ama ha noqoto ka golaha wakiilada. Guud ahaanbana wadahadalkaasi wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo guul. Waxaan iminka ku soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha, Masar Yaasiin. Sidaa uu idiin sheegay wasiirku afhayeenku, waxaa is-afgarad baa laga gaadhay, qodobada dhammaantood laga wada hadlay, tafaasiishoodana waqtiga ay ku habboon tahay, mid walba wixii layska yidhi iyo waxay ku dhammaatay waqtiga ay ku habboon tahay ayaa laydin soo dayn doona. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.